dadweynaha danta yar ee ku nool gobolka Togdheer ayaa waxay cabasho ka muujinayaan sicir barar xilligan ku yimid maciishada noocyadeeda kala duwan. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Gaxnuug. ay noqotay bulshada ku nool Soomaaliland hase ahaatee waxay lahaatay halkoodii taagan maciishada iyadu sare ula kacday qiimaha shilinka doolarka ee hore u ahaa 800 isla markaasina hadda ah 600 oo shilinka Soomaaliland ah iyadoo sababteen guud ahaanba bulshooyinka Soomaaliland ku dhaqan oo ay cabashooyin ku wajahan sare u kaca maciishada kala duwan ay ka muujiyaan iyaduna ay maanta cabasho xoogan ay ka muujiyeen bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer maciishada sare u kacday anigoo ah gobolka Burco ee Togdheer ka tirsan oo degan xaafad waxaan ka codsanaynaa xukuumadu saaka lacagtii dhacday in saribadii markaan u galay doolarkii markaan hoos u dhacay in saladii waxba saribadii nooga soo goyn wayday lacagtii ayaan xukuumadda u sheegayna marka xukuumadda siilaya waxaan jecelnahay lacagta iyo maxay tahay maciishada inay isku saameesho oo ay isku hagaajiso saribadii waxba way nooga goyn wayday lacagta waxaan leenahay hadaan hayr heer Togdheer maciishada kululaatay markii uu dhacay doolarkii la riday madaxweynuhu doolarkii uu hoos u dhigay nimankii ahaaba ay amushtarka xool dadkii way furteen ayay kor u qaadeen doolarka intii laga dhimay korkay kaga dareen dee waxaan leenahay maciishada dadka hoos madaxweynuhu ha u eego ha ka rogo danyarta hoosa loo eego dadka masaakiinta hoosa loo eego nimanka baayacamushtarka ha lala hadlo ha laga rogo waxa la wixii ay haysteen kor bay ka saareen way taajirkay markii hore ahaayeen bay mid kale ku darsadeen dadka ganacsatada ah bucaalaabta ku iibiya hadday sariba tahay hadday tahay makhaayad hadday tahay hudheel waa in sicirka la bedelaa oo la bedelaa oo laga dhameeyaa waxaanu leenahay dowladda waxaad samaysan guddi dhaqaalaha dabagasha oo meheradulba garaacda oo saribada gasha oo tamaandhada iyo hilibka iyo khudradda iyo caanaha iyo hudheelka iyo makhaayad iyo bariiskaba mid walba tirada qiimaha aad siisid sheeg qiimaha lagaa siiyo sheeg macaash sar go'an siisa waxaanu leenahay dowladdu ha feeregeliso ganacsatada xukuumadda uga baaqaynaa ama ugu sheegaynaa doolarka ilaysaya oo doolarkii garatay inay jabiteen maciishadii kale miya faraha ka qaaday imaanay xukuumaddu ahayn waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda doolarka iyo maciishada kale inay israacaan doolarkii wuxuu noqday 600 shay kasta oo la iibinayaana wuxuu ku salaysan yahay 800 oo layna qiimihiisu marka waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Soomaaliland inay faragelin weyn ku samayso maciishada dadka bini'aadamka ay cunayaan ee saribada weyn baan joogaa ee magaalada Burco xubinta weliba waxay ugu dhaxaysasayn maxay tahayin suuqa Burco meesha se marka la eego iminka shan cisho waxba lama kala adeegan waxba may kala soconin wax kala dhaqaaqay ma jiro doolarkii 600 bay yidhaaheen sarflayaashii magaalada haystay ee qandaraaska ku haystay waxay yidhaaheen 600 baanu idinka idinka siisanna marka doolarka sidataan annagana shilin naga baxaya 1 dollar baa ugu yaray ma jiro maciishadii baa timi magaaladii kii baktiyayay 3 dabaqadood bay ahaayeen tii sarada way iska adeeganaysa tii dhexe iyo tii hoosaysay mid waliba waxaan ku dhishantaa dhaban bay haysaa wax allaale wax kale socday ma jiro wax kala dhaqaaqay ma jiro kastaba haatee waxay sababi kartaa haddaan hoos loo dhigin maciishada sare u kacday in ay meesha ka baxdo dadka danyarta ahi kaas oo xaddi badan ka ah bulshooyinka Soomaaliland maxamed siciid gaxnuug telefishinka caalamiga somali channel magaalada Burco